بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. وبرنامجكينا تحنا كبر اونلاين حسابتا جوب كستي جور كستي ايميل كستو تشوكتو وحي نو سوداي نمبر اسك جيبكيني وريي وي نو سوداي وحي ان كجيراي راشن ان ايراشنال نمبرز راشنال نمبرز كما حي نوري وكو تشبلو قولي كرو ايراشنال نمبرز كما كو ان تشبلو قولي كرين هضم ايراشنال نمبرز كا اي نسكو دينا فوزاين ايراشنال نمبرز نو عاو كلا سولان راديكال 24 kale radical a lo kale kuwan ba la ilaaway inuu dhin maxay sar kan waa irrational factor bunu qayb ka sar bunu qayb en hadii dad sanamo laga saaran sanamo bunu qodo soo maxaan dhahday bunu qodo ee bunu qodo 2.8 ma afin qoya irrational bunu qoya laakiin goortu sar noqon waxa uu markuu ku jiro xididkan go baxayn boosan doon dhufashadoodii aynu imanana dhufashadoodaba halkaasan xeerkeed ku yir qoray ardayba haddii lagu dhufto sanan radical n waa isku dhufshadan haadana radical n kana in kasoo qaadan radical n intaas waxay noo leedahay labadooda waynu ka dhaxaysiinaynaa maxaan dhahay radicalka dadan waynu isku dhufanayna radical m times n sidoo kale radical m times radical n sabaynu u qori karnaayo kana gaarkiisan xidhiidhka u gelin karnaa kana gaarkiisa markana way isugu karnaa dheer carada nacba kasoo akhriya marsan marsan هذا سمات استعمالي اوكي اسكو فشل ما كان اونلاين مره لما نمبر ايراشنال لا اسكو دفنايو ان هو هو صاحن 6 تايمز 2 تايمز 5 3 لورنايو كان هو محاي كان هو راشنال فاكتور كي كان هو ايراشنال كي كان من نقول يا تو غير نقول يا هو راشنال فاكتور كي كانو كدفسن يسق هو راشنال تقرا قلت من نقول انا ايراشنال كان نقول هذا ما دام امتحان لدي ارنتو سيده تحي لبدا راشنال كان وين اسكو فاين labadan irrational ka tahay xidhiidh kale xisiin uma isku fahmo. Okay, waxaan soo qaadan hadaba ka horeeyay waxaan haysanay 6 times radical 2 times radical 27. Radical 2 is in radical 2 is the simplest form of qoriye. Radical 2 is the fudayn. Radical 2 is the bin fudayn. Dadan ala 6 times radical 2 6 times radical 2 times bin radical 27 maxaan u kala jeebineyna 9 times radical 3 dan intaas waxay noo leegtahay 6 times radical 2 times 9 ku ka baxay waa maxay 3 laakiin 3 ga kale ku horeeya 2 gani waa rational 6 gani waa rational 3 gani waa rational labada rational ka weyn ku dhufay isku dhufay multiply irrational number with irrational number and start with sar agada labada way isku dhufanay labada nambar ma ka soo qaadanayo way isku dhufanay inta radical ka dhaxaysiino xeerkan isticmaalayna radical m times radical n loo leeyahay square root of radical m times n tan waa nus square yale markaa hadaan waxaan leenahay arday labadan isku dhufto waa 18 times radical labadan isku dhufto waa maxay 6 taas isagu markaa sasiin uga dhanyahay kalabaad bay hadda u imaanayna kalabaad bay imaanayna biida maxal ina leeyahay biida waxa la leeyahay waxa isku dhufata radical 8 radical 8 times radical 32 imi waxa sabay karnaa inta loo ka dhaxaysiina isku dhufan ka laakiin tira badan baa ku soo baxayso hadhow way ku yar adkaanaysa inaad fududeyso laakiin wadiyay kartaa sida inta labada raadiga ka dhaxayso isku dhufo marka isku dhufato tiro tiro buu soo baxdaa fududee taasina xogaa awl bay ku qaadaysaa marka waxa wanaagsan intayna tiradu nagu badanay iyadoo halka joogtayna fududeyno waynu nidaahad salaan 4 times radical 2 baan kala jibinayna 36 waxaan kala jibinayna waxaan kala jibinayna 32 16 times 4 baan kala jibinayna intaas maxayna laagtay marka 4 kan iskuurt ka baxaya waa 2 2 gano ku hadhaya isaguna time span runa 16 kan iskuurt ka baxaya waa 4 time span runa hada simane 2 ino noqon 16 waa 16 times 2 hada 16 kan iskuurt ka baxaya 4 buu noqonaya 2 gano ku hadhaya xidka okay maxaa soo baxay 2 waa rational 4 no waa rational 2 times 4 waa mis 2 times 4 runa labada rational ka wax ku fahmay
labadan irrational kana way isku dhufanaynaayo dadna waxay noo soo baxay 2 times 2 noo soo baxay intaas waxay noo laagtay labada isku dhufta soo sideed ma labadana isku dhufta iyaguna waxay waa 4 4na xid ku ka baxaa 60 tirooyinkii markay inuu isku soo dhufanay maxay noqday tiro rational bay noo soo baxay markii hore maxay ahayn mix bay ahayn qaar irrational iyo qaar rational isku jiray 16 oo rational bay noo soo baxay waayahay habada ku xigta hadda inuu eegno iyana habada ku xigta waxa weeye waa radical 3 minus 2 times radical 3 plus 2 arday kuwa noocaasa waxaa la yidhaahdaa conjugate baa la yidhaahdaa waayo imika kani waa plus kana waa minus kani waa kan cakiskiisa kana kana cakis waa oo kan kana conjugate noqonaya kana kana conjugate noqonaya marka marka conjugate kala isku dhufanayo labada tibxooda dhexe isla baxa zero noqonaya inagu marka waxaan sameynaynaa labada u horeeya iyo labada dambe maan isku dhufanayna labada dhexna waxay noqonayaan ilib noqonaya bal haddaynu laakiin toos isugu dhufanaad ee radical 3 waxaan ku dhufanaa labadaaba aynu ku dhufan radical 3 times radical 3 squareka dhexaysiiyo waa radical 9 9 xeed ku baxay 3 laba irrational factor hadii la isku dhufto radical 3 times radical 3 times radical 3 waa radical 3 radical 2 times radical 2 waa radical 2 radical 5 times radical 5 waa radical 5 xididku ma meesha ka baxay laakiin maadaama aynu baranayno sanan iska qornaana waxaan idhi radical 3 times radical 3 waa inaan 9 qoray hadhow maxaad qori doontaa 3 baad qori doontaa insha Allah hadii aad waxaan idhi hadana radical 3 times plus radical 2 2 waa rational 3 waa irrational muxuu ahaanayo 2 times radical 3 ku dhici maayo la xisaab laga saaro marka waxaan idhi radical 3 times radical 3 waa radical 9 radical 3 times 2 waa 2 times radical 3 minus 2 times radical 3 waa minus 2 times radical 3 minus 2 times plus 2 waa minus 4 okay maxay noo soo baxaya kana dayxeedku ka baxo waa 3 labadana way isla baxayaan labada maan isku midahayn way isleegyihiin calaamadu way kala duwan yihiin laba radical 2 ka qaad waxuu may soo hadhay minus 4 equal maxay noo soo baxay minus 1 bay noo soo baxay haddaba haddii kidib maxaynu samayn doonaa waxaan leenahay maadaama labadani ay isku conjugate yihiin radical 3 oo radical 3 ku dhufo waa 3 waxa ka baxay minus 2 iyo plus 2 isku dhufo waa minus 4 maxay noo soo baxay minus 4 saas la deynu maxay sabab deynu soo inaata laakiin hadda markii aad u baran hadii la yiraahdo ay nigi doona kana way kala duwan yihiin labadoodi ehed labadoodi way kala duwan yihiin oo isu conjugate ma see la isugu dhufanayaa meesha taala hadaba hadii labadoodi ay kala duwan yihiin sidee la isugu dhufanayaa arday meesha taala okay intaas wax laga fiirin raad taariikh tirig labadan baa ku dhacaya plus 5 kuna labadan baa ku dhacaya marka waxaan aanana radical 3 times radical 5 dimaadaba in qaar ka soo shaqeynayo radical 3 iyo radical 5 ku duwin marka la isku dhufanayo xid ka laga dhaxeysiinayo dadan iyaga baa la isku dhufanayo radical 3 times radical 5 waa 15 bay noqonayaan radical 3 times minus 3 waa minus 3 times radical 3 radical 3 times minus radical 3 waa minus 3 times radical 3 ku dhici maayo la xid ka laga saaro 5 kan la imaanayo marka 5 times radical 5 wuxuu ahaanaya maxay 5 times radical 5 bin ahaanay haye 5 times minus 3 na waa minus 15 bin ahaanay way marka hadaan ku celiyo radical 3 radical 5 baan isku dhufanay waa radical 50 radical 3 minus 3 baan isku dhufanay waa minus 3 times radical 3 5 baan hadana ku soo bilownay 5 times radical 5 waa 5 times radical 5 5 times minus 3 waa minus 15 marka okay hadda waxaan isweydiinayaa arday yaa like sars horta kan waa radical 15 ma fudaysan kana waa radical 5 oo simas fuu buqri labadaas isu sii maayo haye radical 3 iyo yeder radical 3 kana radical 3 waa taa dadka isku tagmaayo wax kala go'ayna ma jira waxaan yeelana marka sidaa ay yihiin bin ku deeyaan way ma jiraan wax isku tara iyo wax kala go'a iyo wax aan isku midi ma jiraan ana waa irrational labadana waa irrational laakiin waa unlike sars waa unlike sars
Okay. Have you done so handy? 6 times radical 2 in the whole square. Yeah, and 6 times radical 2. 6 times radical 2. I'll watch the school final. But tomorrow, I'm going to look 6 times radical 2 times 6 times radical 2. Hey, so I'm going to look at the chimney. So I'm going to watch the school final. Then 6 6 6 smoking a school of a norm, hey? 6 6 6 smoking a school of a norm, hard day? 36. Radical 3 or radical 2 and school of a norm, I want 2 ideas. Hey, come over here. 72. Sikala wana loo karna daba oo waxa loo karna halka ay nigu joognaa ka shaqeyna waxaan oranayna 6 ka laba jeer hal isku dhufto waa 6 iyo 7 radical 2 na laba jeer hal isku dhufto radical 2 times radical 2 waa radical 4 4 raxay ka saaro maxay waa 2 marka waxaan su'aashan soo qaatay ardaydu ma moodaan in kan laba jeer la isku dhufanayo oo soo gajibay buurka oo dhaxay 6 ka laba jeer hal isku dhufanaya 2 and low chair for school for a year. I'm a 6 radical 2 and low chair for school for a year. So, what is it? But I'm not in Kubernay. School for Shadi, we're not in Kubernay. School for Shadam, how hair? School for Shadow, I know Barney. The lava and umbrella is school for a year, Merkel of the year. Well, so many a low, cool, irrational car, I hate a cool rational car, I hate the cup of high, garble school for a year. Cool irrational car, the head of the little high see you. aya iyaga la isku dhufanaya mid raashanada iyo mid irraashalayna isku dhici maaya ilaa iyo ka xidhiidhka laga saaro maxaa kaan aragnay hadii radical m lagu dhufto radical aan haysano laba number radical ku jiraada inuu haysano labada number radical ka laga dhaxaysiin iyaga la isku dhufan ama iyagoo isku dhufsan oo xidhiidhka ku jira waan u kala saari karnaa oo mid kasta gaarkiisa u seenaa inta xisada xisada xigta kulmi doono waa macallin maxamuud cali aadan leh salaam aleykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh